magalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaa maanta kulan ku yeeshay mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Ucid. Kulankan ayaa daarana isla markaasina lagaga arrinsanayay qabanqaabada shirweynaha xisbiga mucaaradka ee Ucid iyo weliba munaasabad lagu xusi doono 20 guurada ka soo wareegtay aasaasii xisbigaasi. Markii uu soo dhamaaday kulankani ay mas'uuliyiintu ku yeesheen magaalada Hargeysa, waxa warbaahinta la hadlay xogayaha guud ee xisbigaasi mudane Umar Jaamac Faarax iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Ucid marwasaada Jaamac Aadan. Ugu horeynba waxa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbigaasi xildhibaan Umar Jaamac Faarax isagu oo ka dhawaajiyay in guud ahaanba lagu tartami doono kuraasta sare ee xisbigaasi gudoomiyenimo ee xisbigaasi waqtiga buu yiri la gaaro. Waxaanu maanta isugu nimi, waanu ka wada hadlaynay, waxaa noo yimi garabka haweenka oo dhan iyo xoghayaashii. Ujeeddaduna waxay ahayd bal inaanu dib habeyn ku samayno xisbiga gebi ahaantiisaba, iyadoo uu nagu soo fuuleeyahay shirweynihii xisbiga iyo kii golaha dhexe sanad guuradii 20-aad oo la qabanayo bisha Oktoobar. Marka waxaanu isu diyaar garowga shirarkaas ayaanu ka wada hadlaynay, meel fiicanna way noo maraysaa. Intaa ka horna waxaan rabnaa qaab dhismeed wanaagsan oo buuxa ilaa gobollada degmooyinka inaanu soo dhisno, inaanu u diyaar garowno shirweynahaas iyo dib u habeyn guud aanu xisbiga ku samaynayno. Waxaan ugu baaqayaa xubnaha xisbiga iyo shacabiga reer Soomaalilandba inay arrinkaas gacan weyna naga siiyaan, nagalana qayb qaataan. Wixii talo iyo mataqaanaye noo haya aqoon lagu soo kordhin karabana waan u baahannahay. Albaabadeedu way furan yihiin. Xisbigu waa xisbi qaran oo jira lamana kana leh, waana mid aanu rabno qof waliba inuu ka muuqan karo. Marka cid kastoo danaynaysa siyaasadda, horumarka waddanka iyo dhisidda xisbiguba way nagala soo qayb qaadan karaan. Gudoomiyihii hadda la nabu jooga, wana soo noqon doona insha allahu tacaala. Shirar buu ku maqan yahay. Taas ayuu maanta shirkayagana daaranaa. Aad baana idiin salaamayaa. Fariintan shacbiga gaarsiinaya waxa weeyaan inay inoo ballan tahay inay taageeraan xisbiga Ucid, daryeelka iyo cadaaladda. Taladoodii ra'yigooduna wuu noo furan yahay, albaabkayga Ucid walba wuu furan yahay. Waxaanu doonaynaa inaanu platform siman dadka oo dhan u samayno, meel kasta iska arki karaan, siyaasaddana ka shaqayn karaan. Waxaan ku faraxsanahay inaanu meelo muhiima ka haysano golaha deegaanada degmooyinka, aan iyagana aan farayo inay qayb weyn ka qaataan, gacanna ka geystaan dibudhiska iyo xisbiga gobollada, tuulooyinka ilaa degmooyinkaba ilaa heer qaran. Waa furan tahay, waa lagu tartamaya. Dee sababta Congress loo qabanayo waa caynka xisbiga gudihiisa waa laga tartamayaa. Ninkii danaynayaana dee maalinta ay soo dhawaato ayuu application-kiisa keenayaa. Waana saaxad furan, cid walba iska arki doonta haddii ilaahay ka dhigo. Geesteeda gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbigaasi marwasaado Jaamac Aadan ayaa iyaduna faahfaahisay amuurtaasi. Aad baan idin salaamaynaa. Waxaanu maanta joognaa xaruntii guud ee xisbiga Ucid, oonu maanta ku yeelnay shir ballaaran oo lagaga hadlayay arrimaha xisbiga, oo ayna hogaaminayeen xogayaha guud iyo ku-xogeenkiisa iyo xogayaasha xisbiga Ucid. Arrinkaasoo lagaga wada hadlayay munaasabado badan baan ugu soo fool leh oo ta koobaad ay tahay sanad guuradii 20-aad ee xisbiga Ucid iyo golihii dhexe ee xisbiga iyo shirweynihiisiba haddii ilaahay yidhaaho. Marka waxaanu ka hadlaynaa sidii xisbiga loo dardargelin lahaa iyo howlaha nagu soo socday adag ee nagu soo fool leh haddii ilaahay yidhaaho, sidii looga wada hadli lahaa ee loo dardargelin lahaa iyo isbarasho xisbiguna isbarto hoggaankiisa cusub iyo xildhibaanada xisbigu uu leeyahay oo iyaguna xogaya guud iyo xogaya ku-xogeenkii xisbigaba aaba ayaan isugu nimi. Hawshaasna si wanaagsan bay noogu dhacay. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Saxan TV, Hargeysa.